magaalada Hargeysa oo lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo xusidda maalintii la dheelmiyay ee samada la geeyay nabigeena subana alayhi salaatu wasalaam ee maxamed aha naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo ka qabsantay hotel mansur ee magaalada Hargeysa waxa ka soo qayb culimada waaweyn iyo mas'uuliyiin ka mid ah qaranka Soomaaliland iyo dadweyne aad u tiro badan badi mas'uuliyiinta munaasabadaasi ka soo qayb galay oo hadalkiisa kala dambeeyay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa والسلام على سيدنا محمد المعصوم نبي الفصل هو لعل الله ضغطا او اسكي مثل محمد هو كشيكيتي في امانتي في سيرتي واشي لا يابد عن الطاير يعني مركي سيدا تيمايون يعني سيدا اسكو محليل وعن حصوصي حاج داهر شيخ داهر رحمه الله تعالى بالمدي والميدة تلقن صوبرتك وحو اركيبان لي haruur ay dabayshii ku dhawatay oo sidaa isku ruxaya markaas uu gudbiyay dadkii iska daamanayay oo iska macaansanayo geedaha quruxda badan ee ruxanaya oo iyagu u eegayo oo arkaya ayuu isagu macna kale ka fiiriyay waa miyaa xadradii inta ka dhala qabtay ku yiri Allah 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 keenay wana habeenkii weyna ee xambaarsanaa mucjisad ka fara badan leh oo ilaahay subhanahu wa ta'ala nabigiisa muhammad aha alayhi salaatu wa salaam aw dheelmiyay oo intuu ka bilaabay dheelankiisa maka ilaa qudus qudus ilaa maa fawqa sab'a samaawaat alxamdulilah ilaahay baa mahadleh odayda waddo u heli maysid kuwii ibliiska lagu yidhi addoomaha ilaahay in ilaahay inagu daro ee addoonnimada ku sifaysan ee isqaadqaad ka lahay ee nebigooda jecel ee dhulka isdhigay in ilaahay naga dhigan lahay midisanina ilaah waa inaan waxba ismoodi waxba mayhin ilaah waa inaan wax ismoodi munaasabadan khayrka badan ee taariikhiga ah ee mucjisaad oo mucjisadii nebi muxammed ka mid ah ayaynu maanta halkan ku dhisaynaa inaynu ku soo celcelinno sanadbo sanawisi sanawiya inaynu ugu soo celceshanno mucjisaadkii nebigeennu la mariyey iimaankeenna ku kordhaya ubadkeenna ku barbaaraya islaamnimadeenna ay noogu siyaadaysa sababtu waa maxay maalintaa nebiga la dheelmiyey dadkii joogay maka dee qaarna waa diideen qaarna waa rumeeyeen kuwii rumeeyeynu raadkoodii haynaayno waxaan ku celceshanaynaa wuxuu abubakar rumeeyey maalintaa ayaa rumaysana ay culimadii nooga sheekeeyeen قصد ليلة الإسراء والمعراج بل حكمة لها كدوغا هي دروس مهمة يا إسلامية يا منهجية يا شرعية فالله قد أعلن أيوه قال كم بدين إن يسكت تعينه ما هنا قصد النقطة ورقة الأخري لكن وين النقطة من تأثير القصة نيسا بدين قرنا أحكام تقول أحترتا بدين قرنا جيل كي نعصبي حيك فائري كرام قصد عصر walaalayaal sidii uu xildhibaankeena sheekeena Sheikh Axmed Yaasiin Calaayaanle uu inoo sheegay qisadaasi waqtigay dhacday Caanul Husni agteedii bay ahayd waxaad ka dareemi kartaa Ilaahay Subxaanahu wa Ta'aala Rasuulkiisa inuu ugu talagalay arrintan Laylatul Isra wal Mi'raaj inuu ku sabirsiiyo oo uu kaga sabirsiiyo dhibka soo maray Rasuulka sallallahu alayhi wa sallam Rasuulka dib weyn ka soo gaadhay waa tudaayif rasuulku hijrooday waa tay gaalada ee daayif rasuulka aad u soo dhibeen rasuulku sallallahu alayhi wa sallam deetana ilaahay uu aad u bariyay ilaahay oo hadii aad ii careysan tahayna wax guuri adduunka ima taalo hadii aad ii careysnayna wax kasto ay gaadhan raalibaas ku ahay ilaahay baa u cadeeyay subxaanahu wa ta'ala oo rasuulka ku yiri ma wadacaka rabbuka wa ma qala ilaahay subxaanahu wa ta'ala kaama tagin kumano cadhoonin ba rasuulka lagu yiri sallallahu alayhi wa sallam rasuulka waxa hadiyad looga dhigay meel aan makhluuq kale gaarin oo gaaladii ku dhibaysay aanay arag oo cid kale gaari karaysana aanay jirin in lagu macsuumo taa waxaynu odhan karnaa luqada koowaad waxay ahayd sabirsiin rasuulka lagu sabirsiinayo hawsha kulul ee soo martay sallallahu alayhi wa sallam arrinta labaad ee aynu ka qaadan karno qisadan aad ka cajiib kale waxa aynu aragnaa rasuulka in laga dheelmiyey xaramka loona dheelmiyey Baytul Maqdis Madiina looma dheelminin Yaman looma dheelminin Shaam lama aadsiinin Afrika looma kaxaynin
محاها كانوا أتسيي وحلوه تركي تدك مسلمين تا النبي محمد عليه الصلاة والسلام هو ميئي الراعي قلب يقول ميلوي بيت المقدس نوكتها قنادو إلا حسين تلفيشك عالمي جيستار هرقيسا.